dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa sheegay in diyaaradii dhawaan ku soo dhacday Iran uu ku dhacay gantaal ay soo rideen ciidamada dalka Iran. Cadaymaha ay heleen dalalkaasi ayaa muujinaya in gantaal ay soo riday dawladda waddanka Iran uu soo riday diyaaradii Ukraine ee ay saarnaayeen dadka rayidka ah, taasoo ku dhacday duleedka caasimadda Tehran. Ra'iisul wasaaraha dalka Kanada iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo waxa sababay shilka diyaaradda oo ay ku dhinteen 176 qof oo diyaaraddaasi saarnaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa sheegay in hayaan macluumaad dhanka sirdoonka oo ku aadan arrintaasi. Cadaymaha ayaan ka helay sirdoonka xulafadeena iyo sidoo kale kuweynaba waxayna muujinayaan in diyaaradda dhacday uu soo riday gantaal ay soo riday dowladda waddanka Iran, waxayna arrintaasi ahayd mid sir ula kaca loo sameeyey, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Kanada. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee Ukraine ayaa dhacday saacada uun kadib markii ay Iran weerartay saldhigga militari ee Mareykanku ku leeyahay gudaha Ciraaq. Sidoo kalena warbaahinta Mareykanka ayaa tabisay in dowladda Iran ay si ula kaca u soo riday diyaaraddaasi ay saarnaayeen dadka rayidka ahi. Saraakiisha dowladda waddanka Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradda Ukraine International Airline ee nooceedu ahaa Boeing 737-8 uu ku dhacay gantaal, sida ay tabisay warbaahinta CBS. Dowladda Ukraine ayaa goorsii horeysa sheegtay in ay baaritaan ku sameynayso sababtii ay diyaaraddu soo dhacday iyo inuu gantaal soo riday. Warbaahinta CBS oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan sirdoonka Mareykanka ayaa sheegtay in qalabka satellite-ka ee hawadu uu qabtay cadaymo muujinaya in diyaaradda uu gantaal ku dhacay. Dhanka kale, barnaamijka Newsweek oo soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale sirdoonka Mareykanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Ciraaq ayaa sheegay in diyaaradda Ukraine uu haleelay gantaal lagu farsameeyey gudaha waddanka Ruushku. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii sheegay in uu shaki ka qabo sababta keentay inay diyaaraddu soo dhacdo, waxaana uu yidhi qof ayaa laga yaabaa inuu khalad sameeyey. Hase yeeshee, Iran ayaa meesha ka saartay suurtagalnimada in gantaal uu ku dhacay diyaaraddaasi, waxayna sheegtay in eedeymahaasi ay yihiin dagaal maskaxeed oo lagu wado waddanka Iran. Xariirka saar telefishinka Star.